بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أحسن دعوة ديالك سودي وهذا برنامج كيني دب كهذا وحان كهذا لدونا دولة الديغان كتكريغا دلك إثيوبيا وطبعا خلاف حوغين وكلا دحيين دولة دحي إثيوبيا يا أبي أحمد وهو قاميو أيا وحان شاقنا إن مالي يودن بيسي أما وايد يودن بيسي وهو خلاف حوغيني كلا دحي حكومات دحي سودو كلانا أي سودي يارين أيين إن أي قبصان دورة شدو دي يغا وقار كايد waxaan hore idinku soo sheegnay toddobaad horaantiisii in ay bilaabeen isdiiwaan gelintii ay maartay isu diiwaan gelinayaan doorashada iyo asxaabta kala duwan ee ku tartami doona xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Tigreeg. Haatan waxaan eegi doonaa maalinba waxay maalin soo gurtay saacadba saacad soo goysaba waxa 11 bari ay ka harsan tahay maalintii ay Tigreeg u dareeri lahaayeen doorashadoodii ay muddada ku soo taamayeen murankuna uu ka dhashay marka la yiraahdo dhanka dawladda dhexe. Jamcu 11 bari waa hadhay Tigreeg waan ognahay cidna uma joojinayaan sida muuqata, bal hadda waran xaggee wax marayaa sidee wax yahay ifafaaluhu sa u muuqda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo horta waa run oo xilligii qabashada doorashada Tigreeg ay maaragtay too sheegayeen kaabigay ku soo haysaa maxaan ku idhaahdaayto haddana dadaallo fara badan oo ugu yaraan lagu baajinayo doorashadaas yaa socda. Maalinkii dhaweyto sida aynu ognahayba ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waa kii tegay Khartoum, waa kii la kulmay Mike Pompeo ninka la yidhaahdo ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaa laga wada hadlay dhibaatada Ethiopia ka taagan iyo crisiska maaragtay dhiigga badan ay ku daatay ee ka socda deegaanka Oromada iyo doorashada ka qabsoomaysa deegaanka Tigreega. Labadaaba si weyn baa loogu canaantay Abiy Ahmed. Waxaa la yidhi dhibaatada ka taagan gobolka Oromadana waa in xal degdega laga gaaro dhammaan maxaabiistana siida nimanka Tigreega ana adigu tag u tag adaa ra-iisul wasaarihii dalka ah adaa colaadda ku bilaabay dhibaato aduu aadan keenin Ethiopia sideedaba kama jirto Oromana adaa xasuuqaya Tigreena adaa fogeeyey anagana Ethiopia kama rabno maxaan ku dhahdaayto sidan hadda ay ku socoto inay ku sii socotay. Waxaan ka rabnaa Ethiopia inay dal degan oo ugu yaraan dadka ama qoomiyadaha ku wada nool ay nabadgelyo iyo maaragtaayto kala badbaad kuwa maaragtay nabad ku wada nool oo aan qaab qoomiyado sulayna inay noqdaan ee kala badbaada. Marka halkaa canaan adag buu kala soo kulmay sida marka aan xogaha ku helayno dowladda Maraykanku waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso Abiy Ahmed sidii maaragtaayto ugu yaraan loo maaragtay dib loogu dhigi lahaa doorashada deegaanka Tigreega. Sidaasi oo ay tahay haddana Tigreegii waxa weeye wax walba dhagahay ka furaysteen hawshooday wataan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Tigreega toddobaadkii hore, toddobaadkan hadda maanta ay ugu dambeyso maanta bilowga ah, soo maanta sabti maaha, maanta bilowga ah, yacni kii dhammaadashayto bartankiisii buu qaatay maxaan ku idhaahdaayto kaarkii codbixinta ee uu ku codayn lahaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee deegaanka Tigreega. Nin walba deegaankii uu kasoo jeeday buu ku maqan yahay oo olole siyaasadeed baa lagu jiraa oo ololihii doorashada deegaanka Tigreega cirkaasuu marhayaa oo nin walba gaadhiyaal buu inta mikrofoonna ku xidhay oo iskharash gareeyey baa maxaan ku dhahdaayto magaaladii la isdhex yaacahayaa oo ololey doorasho oo aan weligeed hore uga dhicin yaa ka socda oo mucaarad iyo muxaafadba la tartamayo oo maxaan ku dhahdaayto ololihii yacni ugu xoogganaa taariikhda deegaanka Tigreega yaa lagu tilmaami karaa si habeen dhoweyto uu sheegahay mid ka mid a wariyaasha oo ku sugan halkaa. Marka dadaalka socda ee la doonayo in lagu baajiyo doorashada Tigreega maxaan ku dhahayta beesha caalamka gaar ahaan dalalka reer galbeedka ee Ethiopia quudiyaahi ay ku doonayaan iyo sida iyagu ay hawshooda u wataan waa kala labo. Arintaasna marka waxaa keenaya hogaamin xumaanta iyo maaragtay noocan yar maaragtay doqonnimo kibirka ah ee ka muuqda ra-iisul wasaare Abiy Ahmed habdhaqankiisa yacni wax walba looma baahnada camala xaggaa waxbaa ka socda jiira xaggaa saasay sameynayaan yeelkadooda xagga waxbaa ka socda cagta mariya xaggana waxbaa ka socda kutunta wixiisu waa intaasun bay noqdeen mugta. Oromo hadday kacdo waa cagta mariya,
وحاك عي محاكو له ولايتا تشيرا هلا دردرو هاي وحاك عي قولك الله حاجة كاك على هاي هلا بربريو تقرأجي يال كذا هذا لعتا عي كوجل يان دورة شد بكليه ما اسمه تعلق كوردستان استالله رأو كوردستان يو بركة إن رب كمر كميش يلا واحد مدة إن وكسو عضبة حفيز كرئيس الوزراء واللي إذا شد لنا عه جامنتا أما خبر هذا الآن لنا عمارته هجامين هي السياسة دا إن أي كم وقت أو وصل إسكودي نبى هجامين الدور كي وسوي كلها إنه قاتو حقنا لما آذي كرو ونمر ما أنت حق ولا بريري كرو معها سو ما ذكره ومعها سيدي محاكل آية رمادي وإن وبعد سنة جي معها حاجنا واحد مودا هدو إسديبو عيب وأركا سياسة مركي اللي جاي يقول إستو ولا سديبا مربى ولا سديبا دنت هذا مقار أي بالله وسح هذا موقته ما أنت الله من نقول إثيوبيا هنا جانتي سكوب بربرتو ينو سديبا واحد حيا ماله ينو سديبا وده ورتكره محارب تان أنت حلا هيدا وكق هذا وديب وقوم جعابة أو غيب سجي وح سقى عيب يفضي حد وين وأركا حس بيجي بي بي هلا باب يو بي أر دي فلسوعي مصيبة أم بيكون وقت مركز إنت على المكت هل كاس يسكون رواية يوم حيد أنا وح بي بي لي بي بي مركز إنت يدينكم عارضة دور شو سوق لي هذا إيه بيرد لي في مثلا حقبة حيل مريم أنها السوق لي ضل كان حس بيبقى يقول يستوى يوم حس بيجيه جامية تيبا إسوا حيلتها مركز وحيل النقطة بورتي قاف أو كلا على أي حال مركز مدكوا يتمنى عشاء أيها وحكدي من حلي أي قبسون بلا هي دور شذا ديان كتكريج deegan ka tikreego dhan walba way ka diyaar garoobeen dhamaan xuduudihii deeganka tikreego oo la lahaa dalalka shisheeye iyo deegaamada kale ee Ethiopia way xidheen haday ahaan lahayd Canfar iyo haday ahaan lahayd Ahmaro haday ahaan lahayd Suudaan iyo haday ahaan lahayd maxaan ku dhahayto en Eritrea Soomaali garan en oo ciidankoodi iyo qalabkoodi iyo waxaan la leeyahay xarka ay gawaari gaashaan oo ay qoriyo saareen oo qoriyo saareen yihiin iyo haajiye 50 oo sakraad oo iyagana qoriyo la saare oo تنجدي ما بدي له لفيزي شيء هذا وكذا تنجدي ما بدي له صبي حلو حلو صبي حاجة 50 يو يبقى هلا ديرك هذا محام دور قف قايش يا حلو ساري ها يا حلو ساري سو يا ترى تستلا بقوم هذا تو ما بلان عايز هذا محاجة 50 بس سوق هذا كرتا حبيت هذا بقى علوس به مركا يعني وين من ديار جروبي أو دم ولا بود ديار جروبي أو تجني كذا دي يا وحدين حدودها كحدان een maxaan ku dhahday tan magaalooyinkiina magaalo walba dhowr gaari ba quriya loo saaray waxa weeyaan waa dad shar iyo khayr ba u diyaar garoobay abi ahmedna waxaad moodaa marka inuu indhaha ka dhowrayo ala ay tahay xaaladda marka la fiiriyo deegaanka tigreega een xogaa qalalaas ah hadda lagu abuuray oo maalmihii la soo dhaafay waxa jiray dad la yiri xisbiyaatihiin oo maxaan ku dhahday to een kasoo jeeda qoomiyadaha loo yaqaan walqeyta iyo raaya oo maalmo dhawayd waxa arkay een deegan kana iyo doorashadu si cadaalad uga ma dhacayso oo waa de yani waa deegaamada lagu muransan yahay weey ama qarna ay leeyihiin anagu doorasho yani een ma galeyno waxaanu hadalan galeyni baxa lagu yiri sal baadi maxay ka yala meesha wal qaytaaga iyo qoladan la yiraahdo raayaduna xamaarana ma aha tikreena ma aha waa wax kale waa wax u dhaxay ha labaas qolaa isku haysta marka marka wii ha xamaaradina dhinac way wadiyar garoobaysa waxa harta markii doorashada weyn ee Ethiopia la gaaro in deegaamadan laga qabto doorasho oo ay dhahan deegaanka xamaarada ka tirsan yihiin oo hadii xitaa tikreeg u haysto in maxaan ku yiraahdaa ay ku galaan doorashada dadkeedu siyaasiyiinteedu lagu soo laga soo doorto maqale meesha la yiraahdo maxay ahayd in Gondar iyo Gojam laga soo doorto oo hadhowna loo diro baarlamaanka kuwan tikreega marka meesha aad geynaysaan meesha aad xildhibaanada ka soo baxa halkaas aad geynaysaan geeya marka waxaa socda adigu calaaya tixaal yacni dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada iyo qabsoomidda doorashada deegaanka tikreega ilaa iyo haddana qaab ma muuqato dardar ku socda oo dowladda Ethiopia ay ku doonayso in doorashadaasi ugu yaraan dib loo dhigo oo inta meel dhexe la isugu yimaado tii 13 bilood dib loo dhigay iyo tan hadda la qabanayo inta la isu keenay liya war meel dhexe aan wax ku wada samaysano in la hal dal ahaan nahay hadii doorashadani ay qabsoontana waxa sharci noqon doona maamulka tikreeg oo waxay dhihi doonaan la hadli mayno xukuumad iyo maamul sharci darro ah oo sharciga iyo dastuurka Ethiopia ay ku midaysanayd ku tuntay taasa marka waxay noqon doontaa masiibo dalka Ethiopia kala qaybisa ama laba dhinac ka dhigta sababtoo ah
dalkan markii laba goor doorasho ka dhacdo dawladdii dhaxana ay samaynayeen in maamulkan iski isu dooranayo ee gudigiisi doorashada iyo hawlihiisa oo dhan isagu qabsaday hadhowto qaabkee loola macaamili marka gudiga doorashada ee Ethiopiana sharciyan cid ayna iyagu tigir ka siinin oo ayna aqoonsanin oo ayna iyagu ku dhawaaqin in uu ku guuleystay kursiga codbixinta ee meel heblo ka dhacaya waxa weeyaan xildhibaan uma aqoonsana doorashada Ethiopiana waa doorasho parliamentary oo ma aha doorasho qof iyo cod waxa hadda la dooranayo tigreega waa xildhibaanada baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka xisbiyada ku tartamaya xisbiyada ku tartamaya markii qolo walba ay soo dhameysatay waxeeda waxa la isugu tagay meel xisbigii guuleysta ya marka dawladda soo dhisaya okay qaabkee marka hadhowto waxaan la isu waafajin doonaa waa mid ka hortag mooyaane aan ka dabatag lahayn sideedaba hadda xaaladda Ethiopia waxa meesha ka socdaahay ka hortag mooyaane ka dabatag male oo hadii uu dhaco waxaa la qaban karaa wax badan baa la qaban karaa wax badan waa aniga aragtidayda aniga waxaan aaminsanahay abiy axmed hadduu diyaar u yahay la xaalo way qabsoomi lahaayeen laakiin isagaa kibirsan waxaa la yidhi faqiir waxale iyo fadhiida socod barada way fookanayaan mogta abiy axmed wuu fookanays buu ku jiraa laakiin miisaankii dalka Ethiopia 114 milyan oo cayra oo qaaqaawan inuu madax u yahay oo isbedel ku yimid sida mustafa kaleeti iyo hal la garto iyaga tigre inay necbaadaan samaya waxa weeye moogtahay wax aadan filaynin farxadii waa naxdin baa la yidhahdaa moogta xukun iyo talo iyo awood uusan filaynin unbaa iyagoo socdo un afka uga soo galeen dubakaa la waashay de sida qaalin buuba maalinba meel kale dhacaya marka haddii abiy axmed uu maaragtay isagu diyaar u yahay in uu xal ka gaaro xaaladda Ethiopia intuu duulo isagu keligiiya maqala marku deg waa lasoo dhaweyn roog cas baa loo dhigay weliba way xambaari lahaa tigreeo soo aan garan niman ku shaqajaamaya ma aha laakiin isagaa isla weyne oo wuxuu yar iska dhaadhicinaya mataqaanaa awood wuxuu moodayaa awooddii tigreegu ay haysteen oo kale inuu haysto kuwii waagii yani awooddii ay lahaayeenna halkaasay la fadhiyaan marka xaqiiqiyan waxaad moodaa inuusan xaqiiqda iyo dhabta iyo waaqica uusan waajahaynin beesha caalamkuna yar dabaday ka riixaysaa 11 beri inta aan la gaarin waa suuragal in lagu qanciyo wax oo maxaan ku yidhahdaa inta loo xaytay isaguna xaqiiqda uu wajaho ilaa iyo hadda uu la yaaban yahay baan u malaynayaa oo yani riyariya la tahay tigree baa doorasho qabsanaya marka xaqiiqdaasa markuu arkay uu baraarugo dambe wuu u tegi ama halaga dhigta ama halaga yeelay waa mahadsan tahay inta aan ku gabagabayna barnaamijka tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay.